maalin wanaagsan akhyaartaana daawanaysaa dhammaan tiimba meel kasto aad nagala socotaan waa 10ka bisha August maalin sabti ah sanadka 2024 baahinta duhurnimo ee Galbeed Media waxyaabaha aanu maanta ku soo qaadi doono waxaa ka mid ah saameynta Yahya Sinwar hoggaamiyaha garabka siyaasadda ee Hamas ee dhawaan la doortay oo bedelaya Ismaaciil Haniya durka uu ku yeelan karo wada hadalada xabad joojinta ee dalalku ay ugu kala dab qaadayeen Hamas iyo Israa'il xisadda dagaal ee dib uga soo cusboonaatay Ruushka iyo Ukraine oo gashay maalintii shanaad ayaa aynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay inta saaynaan ugu gudagelin qodobada faahfaahintooda dadka falastiiniyiinta ah gaar ahaan kuwa ku nool marinka Qasa maanta waxay u tahay maalin kale oo mugdi ah ka badan 100 qof ayaa wararku ay sheegayaan in ay ku dhinteen kadib markii Israa'il ay gantaalo ku garaacday oo ay burburisay dugsi la yiraahdo Al-Tabin oo ku yaala marinka Qasa. Dhacdada tan oo hadaba lagu tilmaamay xasuuq ayaa waxay ka dambeysay markii 3 gantaal Israa'il ay ku riday oo ay ku habsadeen dugsi ku yaala degmada Al-Daraj oo ka tirsan marinka Qasa. Warqoraalo oo ciidamada Israa'il ay baahiyeenna waxa ay ku sheegeen in ciidankooda cirku ay duqeeyeen xaruntani oo ay sheegeen in ay aaminsan yihiin mid saldhig u ah hoggaamiyeyaasha ururka Hamas. Eedeyntaasi waxaa beeniyay ururka Islaamig Jihaad ee ka dagaalama marinka Qasa. Todobaadkan ururka Hamas waxay hoggaan cusub oo garabka siyaasadda u doorteen Yahya Sinwar oo bedel u noqonaya Ismaaciil Haniya oo dhawaan lagu khaarijiyay magaalada Tehran ee caasimadda u ah dalka Iran. Dilkani oo la aaminsan yahay in Israa'il ay ka dambeysay ayaa waxa uu keenay in xisadda markii horeba ka taagnayd bariga dhexe uu cirka ku sii shareero. Warkan haddaba magacaabista oo si weyn dhinacyo kala duwan ay ushay ugu hayeen ayaa loo arkay mid fajicisa dhaliyay. Waxaa la filayay in jagadan ay qaban karaan rag kale oo magacyadoodu ay xilli hore soo baxeen. Sinwar waa mid ka mid ah ragga loogu raadinta badan yahay ee ku jira listada dadka ay baadi goobayaan Mareykanka iyo Israa'il. In uu noqdo xilligani bedelka Ismaaciil Haniyana waxaa loo arkaa mid saameyn weyn ku soo kordhin kara wadahadalada xabad joojinta ee dalal dhowr ah ay u kala dab qaadayaan Hamas iyo Israa'il. Yahya Sinwar waa mid ka mid ah ragga la aaminsan yahay in ay ka dambeeyeen weerarkii maalintii Oktoobar ay 7 ahayd ee kal hore ay Hamas ku ekeysay Israa'il. Weerarkaasi oo lagu dilay qiyaastii dad kor u dhaafaya 1000 qof, boqolaal kale oo maxaabiisana lagu qabtay. Xilligaasi kadib waxaa Israa'il 40,000 dad tiradoodu kor u dhaafayso oo Falastiiniyiina ku dishay marinka Qasa, sida ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee marinka Qasa. Tirada ayaa haddaba waxa ay noqonaysaa mid kor u sii kacaysa marka lagu daro dadka u dhimanaya cudurrada dilaacay, gaajada iyo dhibaatooyinka kale ee dagaalka ka dhashay. Ururka Hamas ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dhimashada Ismaaciil Haniya, dhalinyarada iyo dumarka iyo sidoo kale duqeyda reer Falastiin ay tahay mid hoosta ka xariiqaysa iska caabinta ay ku jiraan dadka Falastiiniyiinta ah iyo hoggaamiyeyaashooda oo garab weyn ka helaya bulshada ayaa ay yiraahdeen. Sinwar ayaa waxa uu ku jiray liiska Israa'il ay baadi goobayso islamarkaana ay rabto in ay disho tan iyo wixii ka dambeysay Oktoobar 7-deedii kal hore, iyadoo oo siyaasiyiin Israa'il ka tirsan ay dhowr jeer ku soo celceliyeen sida ay u danaynayaan in la khaarijiyo Sinwar. Daniel Hagari oo ka tirsan ciidanka Israa'iilna waxa uu ku sifeeyey magacaabista Sinwar in aanay waxba kaga gedisnayn ama aanay waxba ka bedelaynin baadi goobkii Israa'iil ay ugu jirtay, misana ay isku khaanad ugu jiraan Sinwar iyo Maxamed Dayf oo Israa'iil ay sheegtay in ay ku dishay marinka Qasa 13-kii bishii aynu soo dhaafnay ee July. Mareykanka ayaa haddaba isagu waxa uu qabaa arrintaasi ka gedisan. Washington ayaa waxa ay aaminsan tahay in Yahya Sinwar uu noqon karo cidda sida rasmiga u jaangoynaysa go'aamada xabad joojinta. Sinwar waxa uu ahaa midka keliya ee go'aamada gaara marka ay timaado soo afmeeridda xabad joojinta, waana midka keliya ee go'aamin kara in hore loogu sii socdo xabad joojin ka dhaqangasha marinka Qasa, ayaa uu yidhi xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken. Sanadkii 2013 ayaa Sinwar loo doortay in uu ka mid noqdo guddiga sare ee ururkan Hamas. Hoggaamiyahan 23-ka sano u xidhnaa ama ku jiray xabsiyada Israa'il ayaa saameyn weyn waxa uu ku leeyahay marinka Qasa, waxaana arrintaasi ay keentay in Israa'il ay ka qoomamayso markii dambe in xabsiga ay ka sii deyso. Netanyahu ayaa dadka dhaliila waxa ay ku eedeynayaan in uu dhowr jeer iska indhatiray kharajinta Sinwar, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday jarida ka soo baxday Israa'il oo lagu magacaabo Maarif, balse xafiiska Netanyahu ayaa eedeyntaasi beeniyey. Intii haddaba uu ahaa hoggaamiyaha ururka Hamas ee Qasa, Sinwar waxa uu awoodda saaray dhisidda cudud ciidan oo xoog badan iyo weliba ka shaqaynta xiriirka arrimaha dibadda ee ururkani.
waxana uu soo celiyay cilaaqaadkii ururka Hamas uu la lahaa dalalka Masar iyo sidoo kale dalka Iran oo madmadow xoogan uu soo kala dhexgalay kadib markii lagu kala aragtay duwanaaday dagaalka ka socda dalka Suuriya khubarada hadaba wax falanqeeya ayaa waxa ay ku tilmaamayaan in tan iyo bilowgii colaada oo sinwaar yahay mid saameyn xoogan ku dhexyeeshay ururka Hamas gar ahaan marka ay timaado dhanka xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxabiista ay kala haystaan Hamas iyo Israa'il sida hadaba sinwaar uu u buuxin karo booska uu baneeyay Ismaaciil Haniya isaga oo la nool xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaaladiisa Qasa ayaa waxa ay noqonaysaa mid si weyn isha loogu wadahayo Haniya ayaa isagu xubin muhiim ah waxa uu ahaa wadaxaajoodka Hamas kala dhexeeya Israa'il ka hor intii aan lagu kharajin magaalada Tehran ee caasimadda u ah dalka Iran Khalid Mashcal oo Haniya kaga horeeyay hoggaanka ururkan ee arrimaha siyaasadda ayaa markii hore loo arkayay in beddel uu noqon karo booska uu baneeyay Ismaaciil Haniya laakiin awooddiisa oo hoos u dhacday ayaa suurtagelin weyday in mar labaad jagadani loo sharaxo sida ay qabaan dadka u dhuun daloola arrimaha hoose ee ururka Hamas si kastaba ha ahaatee 26 jirkan ku dhashay Khan Yunis oo cimrigiisa inta badanna ku soo qaatay dagaalka iska caabinta ayaa markan dunidu waxa ay marti uga noqonaysaa in ay kala xaajooto arrimaha masiiriga ah ee gobolka bariga dhexe haatanna dalka Ukraine dagaalka u dhaxeeyay Ukraine iyo Russia ayaa waxa uu galay maalintii shanaad oo xiriir ah kadib markii colaado horle ay toddobaadkan ka soo cusboonaadeen aagga lagu dagaalamayo sida hadaba aan idin kula wadaagnay warbixintii shalay ee baahinta duhurnimo ee Galbeed Media dagaalka ayaa markan waxa weerar ah Ukraine madaxweynaheeda Zelenskyna waxa uu dagaalkani ku tilmaamay in uu yahay mid ay uga dan leeyihiin in Putin uu dhadhamiyo qaraarka ay colaadu leedahay wararku waxa ay sheegayaan in 1000 askari oo Ukraine ka tirsan oo ku hubaysan noocyada kala duwan ee hubka oo ay ku jiraan taangiyo iyo waliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo taageero ka helaya ciidanka cirka ee Ukraine ay guluf ballaaran ku qaadeen qaybaha galbeed ee gobolka la yiraahdo Kurski oo ku yaala dalka Ruushka. Dhacdadani ayaa waxa ay noqotay mid si weyn ay u buunbuuninayaan warbaahinta reer galbeedka. Washington Post oo Mareykanka ka soo baxda waxa ay ku tilmaantay in ciidanka Ukraine ay qabsadeen 100 kilometir dhulka badan oo isku wareeg ah. Dhulka la qabsaday ayaa waxa ku jira xarumaha gaaska ee Ruushku uga dhoofiyo qaaradda Yurub, gaar ahaana dalalka Hungary, Slovakia iyo boqortooyada Ingiriiska. Ukraine waxa ay sheegtay in ay qabsatay boqolaal maxaabiis dagaal sida ay muujinayaan muuqaallo warbaahinteedu ay baahisay kuwaasi oo soo bandhigaya kolonyo ciidan Raashiyaan ah oo la burburinayo laakiin dhammaan dhacdooyinkaasi ama sheegashooyinkaasi waxa ay noqonayaan mid aan si madax bannaan loo xaqiijin karin waxa aan bilownay in aan dadka ka daadgureyno tuulooyinka la tuqeeyay waa arrin aad u adag maxaa yeelay ciidanka Ukraine waxa ay bartilmaameedsanayaan deegaano ay shacabku degan yihiin ayaa uu yiri Alexis Smirnov oo ah kusimaha gudoomiyaha gobolka la duqeeyay. Ruushka ayaa gobolkaasi ku soo rogay xaalad degdeg ah kadib markii colaadu ay ku dhawaatay xarumaha lagu naaxiyo tamarta nukliyeerka ee dalka Ruushka. Vladimir Putin oo dadkiisa la hadlayaana waxa uu yiri fadlan la xiriira hay'adaha gurmadka degdeg ah ee deegaanka in la weeraro guryo dadweyne ay degan yihiin iyo dhismayaal shacabku ay leeyihiin oo dagaal buuxa lagu qaado waa arrin laga jawaabi doono. Wararka hadaba laga helayo deegaanada lagu dagaalamayo ayaa waxa ay muujinayaan in ciidan xoog badan Moscow ay u daadguraysay galbeedka gobolka lagu dagaalamayo ciidanka cirka ee Ruushka oo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo ka geystay aagagaasi waxana sidoo kale wararku ay sheegayaan in diyaaradaha aan cid wadin ee asalkooda lagu farsameeyo Iran oo ay ka mid yihiin shahiid 131 iyo 136 oo Ruushku adeegsaday dagaalka uu kala soo horjeeday Ukraine madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa isagu waxa uu ku faanay in ciidankiisu ay guulo horle oo la taaban karo gaareen cid kastaaba waxay ogtahay sida ciidanka Ukraine ay u sameynayaan waxyaabo la yaab leh iyo sida ay guulo horle u gaarayaan ma aha kaliya kuwa ku jira difaac balse waxa ay burburinayaan ciidanka duulaanka ku ah madax banaanida dhuleed ee Ukraine ayaa uu yiri in hadaba madaxweynaha Ukraine uu si banaanyeel ah uga hadlo weerarka ciidankiisu ay ku qaadeen gudaha dalka Ruushka loo arkaa mid Ukraine ka dhigaysa in ay wax weyn ka bedeshay siyaasadda furimaha dagaalka waana tallaabo dhinaca kale loo arko mid ay kala midaysan yihiin reer galbeedka xulafada la ah dhinaca kalena waxa ay tani marmarsiiye cad siinaysaa Ruushka oo xilligan wixii ka dambeeya doodiisa ku xoojin karaa in uu difaacayo madax banaanida dhuleed ee waddankiisa arrintani ayaa waxa ay noqon kartaa mid loo arko in weji kale ay u yeelayso dagaalka muddada dheer ka socda halkaasi
وانا مده هده بلابانتي او عيدامادا روشكو وحاي شلاي دوقيهين عروة قناعسيات كوتا لباريغة دلك يوكرين هالكاسي او دمشادو اي مرايسو طوانقف اسلامر كان ورارك صوبحيا اي شيغيان انترادا دمشادو اي سيكور ريسو داد بادان او هده بكفالو دا دولانك روشكو كو قادي دلك يوكرين ايا سؤال قلين ايا انت اي يوكرين او تاقيرك هلي سرق البيت كو اي عقا هدوكا كسي هاين كرتو اما سيكلا هدي لوردigo مدد اي سيوة دي كرتو دقالك اي كوادو قده هدالك روشكا انت اسنا وحا كوردن باهنتي دهورنمو اي قلبيد ميريا كومهات سندين داوشدين